kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socday idaacadda waddanka ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo soomaaliya waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ayaanla geedi afra qodobada idaacaddana waxaa ugu waaweyn qaraiska tuurka kenya oo kacdoon uu ka soo socdo madaxweyne farmaajo oo ugu dambeyn seexay sharci muhiim ah oo 10 bilood hor yaallay imaaraadka iyo sacuudiga oo wada qorsho ka dhan ah dhismaha dekedda hobyo amisom oo qirtay inay isu soo tarayso cududda ciidamada soomaaliya james swan oo soo saara qoraal ku socda soomaalida maamulka gobolka banaadir oo joojiyey qaadashada shaqaalo cusub tirada dadka shacabka ah ee maraykanka uu ku dilay soomaaliya oo lasoo bandhigay dowladda federaalka soomaaliya oo war culus ka soo saartay kacdoonka bilowday gobolka bakool sidee hoggaamiyaasheennu ugu dayan karaan madaxdii la mahdiyey ee afrika ugu dambeyn dowladda maraykanka oo ku dhawaaqday in ciidamo ay geynayso sacuudiga ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan muddo dheer oo uu jiray loolan badeed oo gaaray maxkamadda adduunka iyo weliba ee golayaasha fadhiyada waddamada caalamka intooda badan waxaa hadda aad mooddaa in hawshii oo dhammi soo idlaatay iyadoo ay go'aan qaadashada maxkamaddu ka harsan tahay muddo kooban oo keliya filashada natiijada iyo weliba sida ay wax u socdaan ayaa u eg in maxkamaddu ay go'aamin doonto kiiskan iyada oo dib ugu celinaysa ee lahaanshihiisa badda soomaaliya oo muran laga geliyey kenya waxaa fajac ku ah hankii sheegashada badda oo ay si yar faraheeda uga baxay waxaa kaga burburaysa heshiisyo badan oo ahaa shidaalbaadhis kuwaas oo ay hore ula seexatay shirkado caalami ah waxaa guud ahaan waxba kama jiraan noqday qorshayaal mashaariiceed oo ay kenya baddaasi kaga xisaabtantay dhanka kaleeto waxaa daciifaya xidhiirka kenya iyo waddamo badan waxaa kale oo adkaanaysa si caadi ah kiisaska kenya ay hor geyn lahayd maxkamadaha adduunka mar uun haddii wax ku soo kordhaan ee kenya sababtoo ah kenya waxaa si cad u qabanaya ee ku xadgudbidda dhul aysan lahayn iyo weliba kenya oo falcelinteedu noqon doonto mid qallafsan waana tan adkaan doonta xidhiirka maxkamadda adduunka iyo kenya waxa ayaana meesha soo gelaysa in kenya ay ka burburaan ee heshiisyadii shidaalka iyo weliba maalgashiyo ay hawsheedu ay ka socdaan gudaha kenya hadda dhammaan howlahan maalgashi ee ka socda gudaha kenya waxa ay noqonayaan kuwa dusha ka saaran kenya fashilka iyo jabka ka soo gaara kiiskan kenya waxaa gudaha waddankan ka dhalan doona kacdoon siyaasadeed oo culus kaasoo ay macquul tahay ugu yaraan inuu meesha ka saaro xukuumadda hadda talada haysa waayo dadka waddanka kenya oo muddoba dhegtu taagneed oo dowladdan uunba arka in dhulkii ay sheeganaysa qayb qayb loo kala qaatay waxa ay dadkaasi ku jawaabi doonaan kacdoonno siyaasadeed oo waddankaasi u ogolo tanna waxaa tusaale u ah howlaha socda iyo sida ay shacabku dhegta ugu taagayaan arrintani habkan la yaabka ah iyo ama kaaga ku ah maxkamadda adduunka ay sameyn kenya waa halkii waddo oo ay doonayso kenya in ay shacabkeeda ku degto maskaxdooda iyada oo muujinaysa in aysan marnaba raalli ka ahayn kiiska badda waayo kenya waxay ujeeddada jawaabta kaga imaanaysaa shacabkeeda mana jirta naxariis u dhexaysa shacabka dowladda iyo kenya shacabka kenya oo ogsoon in dowladdu hore been ugu sheegtay iyo weliba sida ay dowladdan intii ay jirtay dhulkii kenya ee waddamada kale ay muran u galeen dhulkaas oo ay ka mid yihiin kan ay ku muransan yihiin kenya iyo uganda iyo kenya iyo tanzaniya marnaba shacabka ma yeeli doonaan natiijada la filayo ee ah in dhulkaasi loo xukumiya soomaaliyadii hore oo u lahayd hore dhinaca kaleeto waxa ay ku dhacaysaa ceeb siyaasadeed taas oo ah khibrad aan lahayn ka fiirsashada iyo beenta ka dhalan karta ee waxa ay samaynayso iyo in ay haleelay kiiska badda soomaaliya waana tallaabada kenya amaba keenaysa in ay kenya ka baxdo go'aanka maxkamadda koor inta aan lagu dhawaaqin natiijadaasi waana guuldarradu inta aysan ku haleelin garoonkaasi balse xeerka maxkamadda oo ah mid hore loo seexay in uusan ka laaban karin waddan ayaa diidaya wax kasta oo ay kenya samayn lahayd maanta dhammaan galgalashada kenya waxa ay u tahay hal natiijo oo ay dadkeeda beerlaxawsi kaga doonayso balse arrinku uu noqon doono mid aysan shacabkaasi marnaba ka tanaasuli doonin dhanka kaleeto go'aan gaadhista natiijadaasi waxa ay sababeynaysaa in uu adkaado cilaaqaadka labada waddan ay wadaagaan xadka
tan inta ka imaaneysa labadaas dhinacba in uu hadal soo kala dhex galo. Soomaaliya waxa ay qorsheyneysaa hannaan dhammaystiran oo ciidamada Kenya ee ka midka ah Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya in ay ka saarto gudaha waddanka iyadoo adeegsanaysa xeer sharciyadeysan kaasoo Soomaaliya ka ilaalinaya in ay ku xadgudubto qaar ka mid ah xeerarkii u yaalay iyaga iyo ciidamada ka jooga Afrika iyo Soomaaliya. Waxa macquul noqon doona in labada waddan ay galaan saxmad siyaasadeed, waxaana meesha aan ka maqnayn in xadka u dhexeysa labada dal uu noqon doono mid ka duwan sidiisii hore. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxay sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalada kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah ugu dambeyn saxay madaxweynaha munaasabad uu ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo qudbad ka jeediyay munaasabadda lagu saxay sharciga ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha waxa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed kala shaqaynta in la soo afjaro musuqmaasuqa. Sharcigan ayuu golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ansixiyey December 5-2018, waxaana ansixiyey dhammaan senatarada soo xaadiray kulanka oo ahaa 31 senatar. Sharcigan oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya ayaan la ogeyn waxa uu madaxweynaha u haystay muddo 10 bil iyo sababta hadda uu ugu beegsaday in uu saxo isaga oo saacadaha soo socda u duulaya New York si uu halkaasi uga jeediyo khudbad uu uga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Bal dhanka kaleeto, sida uu daabacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaantan ku dhawaaqday in ay dhiseyso dekedda magaalada Hobyo, taa oo ay ka soo horjeedaan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo sida wargeysku daabacay taageero siiya dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe. Warbixintan wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sacuudigu ay aqoonsatay baasaboorka Soomaalilan oo sheegtay in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin war ka soo baxay boqortooyadaasi Sacuudiga oo lagu sheegay in ay aqoonsadeen baasaboor Soomaaliland ah, xurgufta u dhexaysa dalalka ugu quwadda weyn Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilowday wixii ka dambeeyay cunaqabateyntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudigu hoggaamiyo sanadkii 2017 ayaa wargeysku sheegay in saameyn xoogan uu ku yeeshay hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya iska diiday in ay ku biirto isbahaysiga Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa geeska Afrika u haysta goob muhiim ah oo ay ka taageeri karaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalkaasi Yemen. Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn milatari, haddana Dooxa ayaa adeegsata awood dabacsan, taas oo ah in maal gelin dhaqaale ay geliso si ay saameyn ugu yeelato siyaasadda Soomaaliya. Omar Kariim oo madax ka ah qaybta cilmi baarista ee jaamacadda Brigham ayaa wargeyska The New Arab u sheegtay in uu Sacuudigu uu xooga saarayo siyaasadda arrimaha dibadda, balse weerarka ugu weyn ayaa u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka, iyadoona dowladda Qatar iyo Sacuudigu ay labadooda kala safan yihiin labadaasi dal. Qatar oo gaashaanbuur la ah Turkiga ayaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho taageero siisa, halka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay taageeraan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Soomaaliland, Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood raadinaya in ay ka madax bannaanadaan dowladda dhexe. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka kacanka ay Soomaaliya ka dhigteen meel ka eegtaan danahooda, iyadoona ay iska indhatirayaan saameynta aan wanaagsanayn ay ku yeelan karto dal 30 sano ee lasoo dhaafay la daalaa dhacayay faqri iyo amni darro. Sidoo kale, dadaalada beesha caalamka oo ay qaramada midoobay hogaaminayso ayaa ku fashilmay in horumaro wanaagsan le ay Soomaaliya ka soo hoyaan sida la dagaalanka burcad badeed iyo argagixisada. Dhanka kaleeto, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay AMISOM kala wareegto mas-uuliyadda dhanka ammaanka ee dalka maadaama wixii ka dambeeya doorashada madaxtinimo ee sanadka dambe 2022 ay AMISOM gabi ahaanba isaga bixi doonta Soomaaliya. Taliyaha ugu sarreeya AMISOM General Lakara ayaa mar la weydiiyey in ciidamada Soomaaliya ay qaadi karaan mas-uuliyadda sugidda amniga dalka, waxa uuna sheegay
in tan iyo January la dhisayo lix batalyan oo ciidamada Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee dagaalama. Wuxuu xusay in haddii ay sidan wax ku sii socdaan in ciidamada Soomaaliya ay xasilin karaan dalka, isagoo tusaale u soo qaatay goobihii ay dhowaan xoreeyeen ee Awdhiigle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole iyo wixii la mid ah. Balnaanka kale to ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed. Mr. Swan oo soo saaray war saxaafadeed ku aadan maalintii nabadda adduunka oo maanta ku beegan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan nabadda. Iyadoo adduunku xusayo maalinta caalamka ee nabadda, ayaa ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya wuxuu maanta ku dhiirigeliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan xaqiijinta nabad waarta oo hirgasha ee dalkooda. Dadka Soomaaliyeed waxa ay aad ugu baahan yihiin in la soo afjaro colaadda iyo toogashada macna darrada ah iyo qaraxyada ay muddada dheer u soo joogeen. Waxaana bogaadinaynaa dadaalada joogtada ah ay waddo dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan saaxiibada caalamka si loo hagaajiyo amniga loona soo afjaro rabshadaha. Nabad waarta waxa ay sidoo kale u baahan tahay hannaan dowladnimo oo loo wada dhan yahay, cadaalad loo siman yahay, iyo wada hadal joogto ah oo dhex mara dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo samaha jecel si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran, ayuu yiri wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Maalintan maanta ah waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan go'aankooda ah inay ku wada noolaadaan midnimo si ay Soomaaliya ugu tallaabsato waddada nabadda iyo xasiloonida, ayuu raaciyey. Golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayaa aasaasay maalinta caalamka ee ah nabadda sanadkii 1981. 20 sano kadib 2001, golaha loo dhan yahay wuxuu si wada jir ah ugu codeeyey in maalintaasi loo aseeyo inay noqoto xilli rabshad la'aan iyo xabad joojin lagu xuso, iyo in maalintaasi lagu dabaaldego munaasabado waxbarasho iyo wacyigelin dadweyne oo ku saabsan arrimaha la xiriira nabadda. Dhanka kaleeto, maamulka gobolka Banaadir ayaa isku raacay joojinta qaadashada shaqaalaha cusub ee dowladda hoose ilaa amar dambe, sida uu wadanka TV u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa u sheegay dhammaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in uu joojiyey qaadashada shaqaale cusub oo ka mid noqda dowladda hoose ee gobolka Banaadir ilaa muddo dhowr bil ah. Cumar Filish ayaa dalbaday in la siiyo fursad uu ku soo saxo nidaamka shaqaale qaadashada gobolka Banaadir oo u baahan yahay dib u eegis iyo in la xoojiyo hubinta qofka, taasna ay qaadan doonto muddo bilooyin ah, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xaafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa sababay wareerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay ee sanadkan, kaasoo lagu waayey halyeeyo badan kadib markii ay fulisay qof ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee aragga naafaka ahayd. Dhalinyaro badan oo gaaraya kumanaan qof ayaa gobolka Banaadir ka lahaa rajo wanaagsan oo ah in la shaqaalaysiiyo, waxa uuna go'aan god ku ridayaa rajada dhalinyaro badan oo wajahaya duruufo adag ugu yaraana ilaa dhowr bilood. Dhanka kaleeto, 9 bil oo ka tirsan sanadkan dhammaadka ee 2019 ayaa tira ahaan ka badan duqeymaha Mareykanka uu ka geystay Soomaaliya sanadkii 2018, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International. Duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo sanadkii 2016, markaas oo ay Soomaaliya laga fuliyay 14 duqeyn, halka sanadkii 2018 ay gaartay tirada duqeymaha 47 howlgal oo dhanka cirka ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 5 duqeyn oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose bishii Abriil 2017 lagu dilay 14 qof oo shacab ah. Sidoo kale, hay-adda ayaa sheegtay in duqeymahaasi lagu dhaawacay in ka badan 8 qof oo shacab ah. Hay-adda ayaa duqeymahaasi sheegtay inay mas-uuliyad ka ahayd Mareykanka, inkastoo taliska
Mareykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaan Africom oo isku fogeeyay in duqeymahaasi Mareykanka ee Soomaaliya lagu dilay dad shacab ah. Amnesty ayaa ku baaqday in baaritaan xaqiiqo raadin ah lagu sameeyo saameynta ay dadka shacabka ku yeelatay duqeymahaasi Mareykanka. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyay 120 duqeyn saddexdii sano ee ugu dambeysay, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya ayaan wax mas-uuliyad ah iska saarin dhibaatada dadka shacabka ee ka soo gaarta duqeymahaasi uu Mareykanku ka geysto Soomaaliya. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kacdoonka shacab ee ka dhanka argagixisada ee ka bilowday gobolka Bakool. War qoraalaha oo ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweyneysa abaabul kasta oo ka dhan ah argagixisada. Sidoo kale, dowladda ayaa ugu baaqday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxdaasi. Kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda kooxda argagixisada wuxuu horey uga socday gobollada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan, taasoo lagu dheewiiqay itaalkii kooxda argagixisada ee maafiyada ah. Dowladda waxa ay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada oo duulaanka ku ah diinta, dadka, iyo hantida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay koox la magacbaxday Cali Qaran oo ah maleeshiya deegaanka ay argagixisada kula dagaalameen deegaanka Yaabyaab hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waa kooxdii labaad oo is-abaabusha islamarkaana la dagaalanta dhaqdhaqaaq argagixiso ah, waxaana kooxdan ka sii horreysay Macaawisley oo hadda ka dagaalanta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hiir-Shabeelle. Ugu dambeyn, Master Harbour oo ka tirsan ee PBC Africa ayaa qabta in aysan jirin meel Soomaaliya loogu tilmaami karo dal fashilmay, maadaama tan iyo dhicistii xukunkii Siyaad Barre ay bulshada Soomaalid juhdi iyo gandheer u soo galeen sida ay iskood u buuxin lahaayeen kaalintii dowladnimada oo meesha ka baxday. Inaad Soomaali noqoto marka laga eego dhinaca fiican, ayay tiri Shaamis Ismaaciil Xuseen oo cilmi baaris ka sameysay geedi socodka hab nololeedka ee dalka Soomaaliyeed, waa in injiritaan la'aanta hanaan dowladeed oo sugan ay haddana nolosha ku qaabileen hal adeeg iyo horo socod. In ka badan ee rubac qarni, dalka dhaca bariga qaaradda Afrika ayaan helin xasilooni dadkiisu kaga saamata baxaan mahadadii dhacday 1919-kii. Tan iyo waxaa dib loogu celiyaa in Soomaalidu ayna helin tan iyo xornimadii 1906-kii hogaamiye Indheergarad ah oo ka madax bannaa nin jecleysi musuqmaasuq joogto ah iyo xukun jacayl. Kuwa u yimaada inay noogu yaboohaan digir, galley, caano iyo saliid ma ahan kuwa inaga caawinaya, kuwa dhab ahaan u doonaya inay gargaar noo fidiyaan. Waxay noogu deeqi karaan agabyada kaalmaatiga u leh wax beerashada sida cagaf-cagaf, baakin iyo riig ceelal lagu qodo, iyo cayayaan dile ee lagu ilaaliyo. Tacabkeena waa taas gargaarka cunnada ee dhabta ah. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ee dadkiisu mahdiyeen xukunkiisa ku dhisnaa dal jacaylka oo ku maamulay dalkiisa Burkina Faso. Stephen Kiser, oo ah qoraaga booga 1000 Hills in collaboration with Gagami himself, wuxuu ku tilmaamay mid ka mid ah hogaamiyaasha Afrika kuwooda ugu doonista adag. Wuxuu gudaha boogiisa ku sheegay in Kagami uu leeyahay hibada iyo xirfadda hogaamiyanimada, taasoo lagu gartay go'aankiisii adka uu qaatay kadib markii uu afmeeray xasuuqii 100 maalmood. In 100 maalmood ama 3 bil ay ayaamo aan gaarsiisneyn 10 cisho, mid ka mid ah qabaa'ilada dalka Rwanda qudha loogu jarayay in si maalinle ah 14,286 qof, xitaa tabiyihi BBC-da World Service-ka Mark Daly uu garan waayey qiyaasta ruux baxda oo maanta dhanka horumarka Afrika kaga jiro boos sare. Waxaa si cajiib ah in caasimadiisa Kigali tahay midda ugu bilacsan qaaradda Afrika, balse weydiinta oo qof waliba si nafsiyan ha isu hordhigayo ayaa ah sababta dal 1994-tii dhibana maanta sidaan u hormaray. Mise duni kale ayaa lagu beeray? Si fudud warcelinta ayaa ah maya waxay heleen hogaamiye Kagame oo la yimid tallaabooyin ficil isu bedelay. Elihi wax qooma ma ah, waxaan waqtiga ugu badan ku bixiyay dhismaha dalkan, mana jirto wax intaasi ka badan oo aan u baahna inaan sameeyo.
gabagabada maalmahayga waxaan helay Singapore guuleysatay, waxaana aan u huray cilmigayga iyo cimrigayga inuu aanna dalkayga guuleysto. Ma jirin cid rumaysnayd in dunida uu ka soo bixi doono dal la yiraahdo Singapore iska badaa in heer sare dunida ay kaga noolaadaan, waxayna wargeysyada caalamku fiida sare ee ciwaanadooda u saarnaa qoraalka ah Singapore is out, waa u dhammaatay Singapore, balse lee ayaa u beddelay duni maanta isu haysata amni, nadaafad iyo koboc dhaqaale? Inaan in yar gudaheed ku noqono mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan dunida waa inaan uga mahadcelinaa halgankii indheergaradnimada lahaa ee Lee Kuan Yew. Dunida maanta quwadaha adduunka waxaa halkaas sare kaga jira dal la yiraahdo Turkey oo ay badi badkiisu yihiin Islaam, ka hor hogaamintii indheergaradnimada lahayd ee Erdogan. Dalkan magaalooyinkiisa ugu waaweyn sida Istanbul waxay ahayd magaalo qashinka dhex ceegaagabo, balse mucjisada la mahadiyey ee Rajab ayaa maanta Turkiga ka dhigtay inuu ka mid yahay dalalka ku hormaray dhaqaalaha adduunka. Runtii hogaamiyaashan ku xusan warbixintan ee aan inta badan ka soo qaaday ee buugga madaxdii la mahadiyey waxaa intooda ugu badan lay diiradda ay saareen wax soo saarka gudaha iyaga oo meel iska dhigay kaalmada caalamka ee aad moodo si aan tahay in dal kale u gumaysanayo. Dalkeenna waxaa inta uu eebbo ku manaystay kheyraad badan sida bad, webi iyo dhulbadeed inagu filan, balse intaasi inaga oo haysana ayay abaaruhu noogu hor socdaan sida roobkii labadii sano mar. Weydiinta qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ah maankiisa ka guuxaya ayaa ah maxaa diidaya in madaxdeenna heer gobol iyo mid federaal diiradda saaraan wax soo saarka gudaha intii ay shisheeyaha kaalmaha ka sugi lahaayeen? Waase warcelin laga dhowrayo hogaamiyaasha dhaarta u maray danta qaranka Soomaaliyeed? Warbixinadii aan waddanka in kugu haynana waa inaga inta. Intii aan ka gaarayno warkankan xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fi amaanillaah.